بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها قولها شعبك حبناها قولها وزير هذا حلبانا لبضع أقل قدوميها قول كبنادر أهنا الدوق مقالة تلياشا عيد ماذا قلب كسيده سرياشا سراكيشا سراكيل حيجينا الفليدة دبليدة قدوميها هواينك قرنك وهالك النقلة جوكته كوحدة فانكي سوغانتا اي هيغن كوحدة بامبيدة بعض الصحافة ما تشرفتك عليه ونقل سوق يبقى مناسبة وحان كل سلامي سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بقى محله ونوسف تقريه ما أنت إن المناسبة نقروح بدن أن كسر قيب قلنا وحان ربا إن أمه العليو تليها عيدا كبوليسكا إيوه الوذين نديسا كشقي مناسبة نقروحون إيوه waxqabadka iyo riboorka ay nasiyeen oo faahfaahsan oo ku saabsan labadii sano ugu dambeysay la soo dhaafay waxqabadkii iyo guushii ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo aan u diro hambaliyo meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed khaasatan sareeyaasha saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda iyo qoysaskooda iyo caruurtoodaba meel kasta ay joogaan munaasabadan maanta aan u dabaaldegayno oo 78 guuradii ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943 waa idin dhageysanay qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay wixii loo baahnaa haddii noqoto waxqabad haddii noqoto dhaliilo loo baahan yahay in wax laga qabto anigu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambeynta waa institutionkii waa hay'adii ugu horeysay oo la aasaasay waxbay ku sheegaysaa marka macnaheedu leedahay waxa weeye waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay'adaha kale ee dawladda waxa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dawladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyadeeda waxa weeye ummad walbaba oo adduunka jirta markii ay heshiis gaaraan inay samaystaan maamul hadduu ahaado meesha ugu hooseysa ee degmo iyo meesha ugu sarreysa oo la dhisaayo dawladnimo ama qarannimo la dhisaayo waxaa muhiim ah oo laga hadlaa sidii loo sugi lahaa ammaanka ama waxa la yiraahdo law and order waxa suga amniga law and order sugana waxa ugu horeeya booliiska macnaheedu waxa weeye meeshaas waa meesha dawladnimadu ay ka bilaabato dawladnimada iyo maamulka iyo waxa la yiraahdo authority meeshaas ay ka bilaabataa macnaheedu waxa weeye law and order-ku ama sugidda amnigu waxa weeye waa meesha lagu ilaaliyo kala dambeynta lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga lagu ilaaliyo kadib baa waxa la dhisaa marka hay'adihii loo baahnaa taas waxay muujinaysaa marka booliisku inay yihiin udub dhexaadka hooyada dawladnimada aan haysanno iyo dawlad kastoo adduunka ka jirta waxaa xigi kara marka
wixii kabaayay amniga ama sugidda amniga wixii kabaayay yaa ku xiga oo kow ay ka tahay maxkamadaha sharciga waxaa ku xiga markii maxkamadihii iyo booliiskii la dhiso oo la diyaariyo waxay u baahan yihiin resource dhaqaale u baahan yihiin dhaqaalahaasi dadkii heshiiyey ummaddii heshiisay oo ku heshiisay inay maamul samaystaan yaa waxaa khasab ah marka inay samaystaan maamul iyo canshuur aruurin meeshaas waxaa ka bilaabanaya in lagu bixiyo mushaaharaadkii marka waxa weeye mushaaharaadkaasi oo ah daruuri iyo wax alla wixii hawsha lagu qabanaya dhismaha dawladda dhismanaysa marka ama maamulka dhismanaya waxa weeye markii adeega dawladda laga rabay la dhammaystiro adeega waxaa ka mid ah ciidanka xoogga oo qaybihiisa kala duwan ah hadduu yahay badda cirka iyo dhulka waxaa ka mid ah hay-adihii caafimaadka waxaa ka mid ah hay-adihii biyaha bulshada siinaysay waxaa ka mid ah korontada waxaa ka mid ah jidadka la dhisaayo ogaada waxay ka soo bilowdeen amniga ka soo bilowdeen in amniga la dhiso marka hore oo la sugo amniga oo amnigaasna uu u yahay garab u yahay ama guidance u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed haddii aysan jirin marka maxkamad ma dhismayso oo qofkii dambiilaha ahaa la geeyo oo ummadda dhiba ama labada qofka dhibanaha iyo qofka dhibka sameeya ama qofka dhibanaha ama qofka dhibka lagu sameeyo u xaqsoora oo cadaalad u sameeya la heli maayo meeshaas weeye meesha loo baahan yahay inaan fahamno booliisku inay yihiin saldhigii aasaaskii dawladnimo ama dawladnimadaan haysanno waxa weeye marka waxa weeye waa ciidan ka mid ah bulshada oo ka yimid bulshada u adeegaya bulshada u cadaalad falaya bulshada intaas kaliya maaha haddaad maqashaan dawlad wanaag waxa weeye aasaas waxa u ah booliis iyadana hadday dawladdu xun tahay macnaheeda booliiskaana shaqaynin hadday dawladdu wanaagsan tahayna ama aad maqashaan dawlad wanaagna waxa weeye booliiska habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhigyada booliiska ama stationska ay joogaan oo xaafadaha ku yaalla marka loo yimaado oo dhibbanno u yimaado waxaa laga rabaa iyagu inay soo qabtaan kii dhibka sameeyey oo si sax ah ay report u soo qoraan oo ay ugu soo qoraan CID-da fiiriya meeshay ka bilaabatay cadaaladda meeshay ka bilaabatay cadaaladda maaha maxkamadahu maaha meeshay ka bilowdaan iyo garsoorayaashu waxay ka bilaabataa cadaaladda taliyaha jooga saldhigyada booliiska markii qof dhiban oo cabanaya oo xaqdarro lagu sameeyey ee u yimaadaan ee intay ka qoraan wax alla wixii dhib ah lagu sameeyey oo kii dhibka sameeyey soo qabtaan ee u soo gudbiyaan CID-da oo CID-dana uu baaro in saldhigan waxa uu hayo macluumaadku hayo inay sax tahay oo kan CID-dana uu u shaqeynayo si hufan oo musuqmaasuq ka fog kadibna faylkii oo dhammaystiran uu u soo gudbiyo xeer ilaaliyahana keeskiisa uu ku dhisto keeskii ka soo bilowday taliyaha saldhig ka soo bilowday markaas weeye marka maxkamaddu iyo garsoorayaashu ay ka gaari karaan go'aan saxa marka oo cadaalada laakiin haddii keesku uu hoos ka soo bololo oo isagoo dhintay uu yimaado macnaheedu waxa weeye cadaalad darra dhacday cadaalad darra haddii dhacdayna
bulshada aan matalayno ama bulshada aad u shaqaysaanna waa kala fogaanaysaan maxaa yeelay bulshada iyo dawladda waxaa ka dhaxeeya xiriirkooda waxa weeye xiriirka ku dhisan cadaalad markaad ka shaqaysaan aad hawshaas saas waajibaadkiina u gudataan waxaad ku soo dhaweyseen bulshadii dawladooda aad ku soo dhaweyseen waa taas meesha ka bilaabatay dawlad wanaagga marka waxaa soo haray booliisku waxay joogaan meel walba ay joogaan qaybaha canshuurahay joogaan jidadkay taagan yihiin traafika weeye meel walbay joogaan meel alla meeshay joogaan haddii ay uga shaqeeyaan si hufan macnaheedu waxa weeye oo qofka musuqmaasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay'adaha shaqada ku leh shaqadaas macnaheedu waxa weeye dawladdaasi waa dawlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey laakiin haddii booliiskii aysan saas u shaqaynin sidaas hufanaysan u shaqaynin waxaa leeyahay dawladdan waa dawlad xun meeshaas waxaa imaanaysa marka meesha shacabka Soomaaliyeed iyo dawladoodu ama ay ku isugu dhawaanayaan ama ay ku kala fogaanayaan haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga ilaalinta amniga iyo law and order-ka inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaharkaaga waa taxpayers way canshuurta iyagaa bixiya mushaharka aad ku qaadato markaas waxay imaanaysaa dadweynahaasi inay jeclaadaan dawladooda oo ay la shaqeeyaan amniga kala shaqeeyaan ay ilaaliyaan shuruucda ay canshuurta bixiyaan haddii canshuurta la bixiyana dee mushaharkaaga waxa weeye dawlad hufan oo wanaagsan weeye way kordhinaysaa mushaharkaaga maxaa yeelay dadku waa qanacsan yihiin oo daryeelkoodii iyo adeegoodii waa la fuliyey waxaa intaas ugu sii muhiimsan dadweynahaas waxay noqonayaan muwaadiniin wadaniyiin ah oo maxaan ku raahdaa ku qanacsan dawladooda oo la yiraahdo good citizen markaas weeye meesha siyaasaddu la doonayo dadka shacabka ah inay uga xirmaan bacdama aan nahay dawlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid waa jeclaan lahaa shacabkaas Soomaaliyeed dadweynaha Soomaaliyeed iyagu inay cod ka lahaadaan oo ay doortaan laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno waxaan haysanaa waxa la yiraahdo doorasho dadban doorashadaas dadban oo laga hadlay waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan waxaan aaminsanahay dawlad goboleedyada madaxdooda madaxweynayaasha dawlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen duruufo waa iska jiraan ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yiri iyadaaba muran ku dhisanba waaba doorasho dadban marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo iyay wax noogu hagaagi karaan waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan waa soo dhaweynaynaa waana ku dhiirigelinaynaa gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii September 17 ayuu ka hadlay heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci meel buu yaalaa aniguna waa saxiixay waxaan rajaynayaa inaan waxba laga bedelin oo hore loogu socdo waxyaabihii yararka ahaa oo la isku qabtana si de xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo ku jirto in looga wada hadlo laakiin principle-ka uu ku dhisan yahay aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakiray aad looga shaqeeyay in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo ugu dambeyntii waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay gudoomiyaha waxaan rajaynaynaa insha Allah
in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan maxaa yeelay hawsha noo taalla oo kaliya waa doorasho waxana laga sugaayo ummadda Soomaaliyeed naga sugayso waa doorasho waxa loo baahan yahay in doorashadaas noqoto doorasho hufan doorasho cadaalad ku dhisan doorasho lagu qanacsan yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu tartami karo insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhamaato wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh